أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا. وقوانا هذا وحاجاتنا إناي أفبعذابنا يستعجلون برب سبحانه وتعالى، أفبعذابنا مع عذابك النجا أي يستعجلون دك سنيا والنص دك لي. أفرأيت بالكورن إما متعناهم أدان أرحين السنين سنضوا ثم كذبنا جاءهم أويمادوا ما شيء كانوا يعدون كل لوجه هنشبه ما محيبوا أغنى دقيا عنهم حقودا ما شيء كانوا يمتعون كل لوجه راحين وحي لوجه راحين يمحو كدقيا أو كثريا. وما أهلكنا ما ننهلك من قرية دقم ما ننهلك إلا هدان نهلكنا إلا وحا أسقنا ذي منذرون كودك أي أسقنا ذكرى وانين درتت كودك ما يقولي ذكرى وانين درتت. أما الذكرى هي إيضا ذكرى أما هذه مدني ذكرى وانين وما كنا من أمانها نبو رب سبحانه وتعالى ظالمين كود ظلم يمانا نحن. أفبعذابنا يستعجلون يعني وكين النبي صلى الله عليه وسلم مركي عذابك وجوها شبور استرين هذا وأقول لها يعني وحوي لك على عذابك زودش نوكل هذا دوري ديس صار معنا نوكل عذابك حد والله كالي بكل هذا ربي يقول سبحانه وتعالى نمكور موجيال ويحمد أفبعذابنا يستعجلون مع عذابك اللي قد تكسريه عذابك هذا أقول لها هي نسود دتش مين الحين الكور رمبالي حديث سنة أنور راحينه كدبنا عذابك اللوجو هنشبي ويماد وحي اللوجو راحيي محي كدي قيسايا وحموت ريسا ما أغنى ما محيبو أغنى دقيا عنهم حقا ما كانوا يمتعون وحي اللوجو راحيي إيه هري لوسي محو كدي قيا محبوط ريس ما سكة استهدين تلوجو دايو كن سنة يكبضا لوجو دايو كونكا سنة يكبضن عافمات إيا النولل الدنيا مدى أغسر رسال ليسوكا درو مالك اللغو سوقبتو واحد الله من نقول سأديق أولي قام وحبا اللغو سيني ساس معنا ساس وك رسولك نورنا صلوات ربي وسلام عليه ما ننت قيامة وحا لكين دونا يعني بأنعم أهل النار ذاتك النار سجلي أدونك مركي تشوغين ننكي أقر حبضنا أقبر واقبضنا والكيني markaasaan naarta la mukhursiin buu nabiga sallallahu alayhi wasallam markii naarta la dhaxgeliyo ayaa waxa la oranayaa waliga iyo allaha wax wanaagi ma ku soo maray markaas wuxuu leeyahay waligay wax wanaaga mana arag mana urinin saas kii ahlu jannada ugu dhibaato badnaa adduunka markay joogeen oo dhib oo dhan rafaadada soo dhameystay caafimaad darro yaani faqri rafaad dhib oo dhan soo dhameystay ba maalinta qiyaamada la keenay markaas jannada la muqorsiinay jannada la dhaxgelinay markaas la leeyahay waliga wax dhibaato ah miyaad aragtay markaas uu leeyahay waliga wax dhibaato ma soo marin saas yani adduunyadani waa basaasba markii la weydiiyo la yiraahdo war heedaha ma maalin baad joogtaan mise maalin niskeed waxay ku doodayaan war taro ma toban bari baynu soo joogno maya maalin baynu joogno war maya maalin gelinkeed baan soo joogno waa basaas saas سكة هذه لوجو راحية وحلوجو سيو مالك اللوجو دمو تادي صاغشوا كلما بقى حتى إن ساعات صار نولد كلما مركب واحد وحبا ما هي أذيك واحد ويتواب شيء سو واحد ضمت هذا جروبا لجنه معنا أفبي عذابنا مع عذاب كنا أي يستعجلون دق سنيا أفرأيت بالكورا إما متعناهم هدان أرحين سنين سنة هدان أرحين ثم كذبنا جاءهم أوي ما دما شيء كانوا أي يعدون كوا الله هنشبه وحي اللوغو قوديني او عذابك امركا كدب ويمادو ما محيبو اغنى ديقي وديقي عنهم حقودا ما وحي كانوا ايها يمتعونك والله الرحيم وحي اللوغو الرحيم يمحو ديقي او طريوي معنا امو عذابك كعلنا يا مايا اما عذابك او ادكيسن كران مايا وحو ما قبنو وما اهلكنا ما ننهلك من قرية تنوح علينا الشيء الله سبحانه وتعالى بفضله ومنه وكرمه الدومدي سسيدي وضبا ما عذابه إلى انتو أدره رسول أدره الدقنين تلقارسي مركاء بالعذاب وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا إلى الرسول يماده حجد لينقو أوغو لينو عدايو مركا كذب موقف كانوا ديدا نقضه
markaasaa cadaabka ilahi yimaada subxana wa tacaala. laakiin ilahay addoommada iskama dulmiyo, waxaynan cadaab aynan mudanin iyo halaago aynan mudaninna ma halaago. talabaadna iyagoon waxbaba ka warhayninoo moog oon waxbaba lala socodsiinina lama halaago, laakiin waxbaa lala socodsiiyaa. hadday waanadii diidaan markaa kadib baa la baabi'iya. wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin degma maanaan halaagin, dadkii deganaay baa laga wadaa, ilaa xaal lahaa iyada ay u sugnaadeen mundiruuna kuwa diga mooyaane. degmo kasta iyo ummad kastoo horay loo halaagay kuwa diga unbaa u tegay iyo rusul wax u sheeg. dikraa yani waxa weeye ilaa haddii aanu halaagnay lahaa waxaa u sugnaaday degmada mundiruuna kuwa diga ayaa u sugnaaday. dikraa waanin daraaddeed oo waxaa markaas yani waxa weye waxay noqonaysaa markaa cillay noqonaysaayo mundiruuna bay cillo noqonaysaa. dikraa waanin daraaddeed u diga, ama haadihi midani dikraa waana wey, waanin weeyaan la waaninayo. wamaa kunnaa maanaan ahaanin bu rabbilahi subxana wa tacala aalimiina kuwa dulmiya addoommada oo gardarro kuma halaagno bu rabbilahi subxana wa tacaala. khalad ay galeen looga naseexeeyey, looga caqli celiyey, oy ku adkaysteen unbaa lagu baabi'iya. adaa ishalaagay markaas ilahi subxana wa tacaala hadduuba kuu digay hadee maxaa kaloo lagugu samayn laha. wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. soomayna dhihin qur-aankan maxamed waa kaahin. kaahinka waxaa la yidhahdaa wadaadka jinka la shaqaysta ay jibanku wararka u keenaan, kaahin baa la dhahaa. waxay ku eedeeyeen nabiga yidhahdeen waa kaahin. warkan uu noo akriyaya leeyahay ilaahay baa xaggiisa uu iga yimidna shayaadiinta iyo jibanka intay samada ka keeneen bay u keenaan, meelahaasay kasoo ururiyeen oo kasoo dafeen. saasay ku eedeeyeen oo waxay yidhahdeen waxaanu akrinayana waa kaahin. xilligaasaa waxaa haystay bulshada carabta niman la yidhahdo kuhaan oo shayaadiinta la shaqaysta. kuwaasaa culamo ahaan u ahaayo kala saari jiray u noqon jireenoo saasay macna tiibaa marka meesha laga saaraya qur-aankan inuusan kahaano ahayn, nebi maxamedna uusan kaahin ahayn. wuxuu rabbi yihi subxaana wa tacaala wamaa tanazalat bihi shayaaiin, wamaa tanazalat lamaysan soo degin bihi qur'aanka mayna la soo degin ashayaaiinu shayaaiin lama soo degin. wamaa yanbagii ma habboona lahum shayaaiinta uma habboona inay qur'aankan soo dejiyaan. wamaa yastatiicuuna maba kari karaanba, maxaa yeelay inahum iyagu cani samci dhegaysiga ay qur-aanka dhegaystaan lamaczuuluuna kuwa laga dheereeyey wey, kuwa la dheereeye wey oo laga fogeeyey qur-aanka dhegaysigiisa. ee falaa tadcuu ha barya nebi maxamedow maca allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakharo oo kale, oo fatakuuna markaa aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. waandir dig cashiirataka alaqrabiin, waandir dig nebiyow cashiirataka qaraabadaada u dig, xigaalkaaga u dig alaqrabiina ee ugu dhowaanshaha badan. wakfid raarici janaaxaka garabkaaga oo dabci liman cid u dabci ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid. fain casawka hadday ku caasiyaan nebi maxamedow oy kugu amar diidaan faqul waxaad tidhahdaa innii anigu berii'un beri baan ka ahay mimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. waxaad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. sidaa ku dhawaalay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. qur-aankani shayaadiin ma soo dejinin, mana soo dejin karaan. inayna shayaadiin soo dejinin 3 arrimood baa loo keenay. waa midda koobaade maa yanbagii lahum, uma habboona. isu habbooni daranaw yani isu habbooniba ma leh. shayaadiin iyo qur'aan ma wax isu habboonba? shayaadiintu hadalkay la yimaadaani waa wax fasaad ah, waa wax been ah, waa wax khariban, waa wax khalqiga ugu yeedhaya in la hallaabo. qur-aankana hagaag iyo wanaag iyo tawxiid iyo akhlaaq wacan taasuu ugu yeedhaya. marka isumaba habboono oo wax isu habboonba ma ah, mana dhici karto, umana banaano shayaadiin inay macnaha soo dejiyaan. haddayse xataa isu habboonaan lahaayeen xataa maa yastadiicuuna maba awoodi karaan. shayaadiin miyaa awoodi kara qur-aankan inay soo dejiyaan? bal iskaba dhaafe yani hadday jinni iyo insi oo dhan isu tagaan isagoo kale lama iman karaan. saas wamaa yastatiicuuna maba kari karaanba. ta saddexaadi waxa weeye inahum cani samci lamaczuuluuna, inay dhagaystaan oo qur-aanka maqlaan xataa waaba laga fogeeyeyba. oo dee qur-aanka markii nebi maxamed qur-aanku ku bilowday shayaadiinta waa kii laga eriyey meelahay samada fadhiisan jireene hadalka malaa'igta ay kasoo dafi jireen iyo waxyaalaha ilaahay qadaray subxana wa tacala malaigta ku sheekaysanayso. sida macnaha waxaan u teegi doono axaadiista nebigana ku sugan yani waxa weeyaan wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci
faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada samadii oo dhan baa laga joojiyey fooday gelin waayeen ilaa qur-aanka waxyigiisu nebiga u dhammaystirmayey shayaadiintu inay samada tagaan oo meelahay fadhiisan jireen tagaan waa laga joojiyey ninkii fooda soo geliyana dambaaburo iyo macnaha waxa weeyaan waxa uu lagala daali shuruf marka innahum can isamci lamaczuuluuna maba dhegaysan karaan ta kale shaydaan baa qur-aan meel lagu akhriyayo dhegaysan kara maba jirta warkeed maalinkaas sidii looga eriyey qur-aan meel lagu akhriyo shaydaan waa ka carray maba dhegaysan karaane say u soo dejiyeen soo saalis weydiin lama ma dhici karta marka warkaasi war jira ma mar hadday saas tahay qur-aanka ilaahay baa soo dejiyey nebi maxamedow mabda'a qur-aanku ku baraya waxa weeye cid aan ilaah alla ahayn ha baryinin hana u yeedhanin hana caabudin oo haddaad cid aan alla ahayn u yeedhato fatakuuna min almucadabiina kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto miyay idinla tahay nebi maxamed cid aan alla ahayn inuu baryayo maya laakiin waxaa isaga loogu halqabsanaya weysha gawrac dibigu ha ku qusqaata haddii nebi maxamed saa loola hadlayo ciddii kale soo kama sii xad jirto saas ninkii cid aan ilaahay ahayn isagoo baryaya ku dhintaay layakuunanna min almucadabiina xaqan shaki male kuwa cadaabka ku waara inuu noqon doono shaki male ama kuwa caabudayo dhagax ha noqdo ama malaa'ig ha noqdo ama rusul ha noqdo ama awliye ha noqdo waxaad baryayso muhim ma aha jinsigee weeye see u yaallaa muhim ma aha laakiin marba haddaad baryadaadii cidaan ilaahay ahayn u jeedisay khalaas waa ku dhamaatay markaas fatakuna min almucadabiin taasaa ku taal oo aduu dadka miyaad ka nasiib roonta waandir cashiirataka alaqrabiin baa nabiga lagu yuri sal lla alay waslam waxaad u digtaa digniintu laba weeye dadka guud iyo khalqigoo dhanna digniinta gaadhsii si khaasana qaraabadaada ku sii xigta kuwaana digniinta ku khaasiyaan oo si gooniya iyagoo ugu dig waa kii nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh aayaddu markay soo degtay buurta safa ayuu nabigu fulay sida bukhaari iyo muslim ku sugan buurta safa markuu fulay buu nabigu reerkiisii u yeedhay qoys kor buu kasoo bilaabay qurayshay bani cadiyow bani haashimow ilma cabdilmuطalibow faadumadiyey gabadhaydii aan dhalayay eedadayey suu soo wada nabigu sal lay slam ilaa gabadhiis faaduma uu ku keenay kulli muxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay aniga ilaahay agtiisa waxba idinka qaban maaye naftiina cadaab ka badbaadiya waa meesha adeerkii abulahab uu leeyahay tabban laka saa'ira alyawm war habaar kugu dhacayay ma intanaad isugu kaanaya dhib magaalada maanta ma waxaad u soo shiritay intaa marka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi si gooniya buu reerkiisa xoogga u saaray oo u gutay xilkaa isaga meeshaasuna nabigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh ugu sheegay isagoo weliba markii hore u araartay oo ku yidhi bal ka warrama haddaan idin idhaahdo buurtan dhankeeda shishe farda duulaana soo socdo magaalada ku soo aadan ma iga rumaysanaysaan oo yaa been kugu yaqaanay baa layidhi runun baanu kaaga baranay war haddaad taa iga rumaysan lahaydeen cadaab ilaahay oo soo food yeeshay baan ka digayaa ee ilaahay rumeeya xaqana qaata buu ku yidhi waa diideen saas macana ayib kadibna waxaa lagu yidhi dadka mu'miniinta ehe ku raacsan kuwaasi macnaha garabka u jilciyo yacni dhaqanka u dabci wey macnaha tawaaduc iyo kibir la-aan iyo dabeecad dabacsan kuwa kula dhaqan baa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh hadday ku caasiyaan waxaad ku tidhahdaa anigu waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay yaa laga wadaa ama mu'miniintii ku raacay qaar ka mid ah hadday ku caasiyaan waxa ay samaynayaan ka beri noqo cisyaanka wey ama kuwan gaalada ah dhaqankoodii kufrigoodiiyo waxay samaynayaan ilahay uga beri noqo saas wey macnaha ayib wamaa tanazalat mayna soo dejinin bihi qur-aanka lamayna soo degin ashayaaiinu shayaaiin lama soo degin wamaa yanbaqii mana habboona lahum iyaga shayaaiinta uma haboono qur-aankan inay la soo degaan inay qur-aankan soo dejiyaan uma haboono mana ansixi karta yani isma haboono wamaa yastatiicuuna ma awoodaan oo maba kari karaan inay soo dejiyaan qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'ani laa ya'tuuna bimilihi walaw kana bacduhum libacdin dahiran inahum iyagu can isamci maqalka iyo dhagaysiga xaggiisa lamaczuuluuna kuwa la dheereeye wey kuwa laga dheereeyo o laga durkiye wey macana inay dhagaystaanba waa laga caydhiyey falaa tadcuuha baryan maca allahi alla la jirankiisa ilahan mid la caabuda aakhara oo kale oo fatakuuna aad ahaato marka haddaad saa yeesho min almucadabiina kuwa la cadaaba waandir dig cashiirataka xigaalkaaga alaqrabiina ugu dhawaanshaha badan ku sii xiga kuwa iyagaa u dig baa le nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh oo uga dig ilahay cadaabkiisa waqfid raarici janaaxaka garabkaaga liman cid u raarici ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta garabka u raarici maxaa laga wadaa u raaric u dabci oo garabka inta badan waxaa lagaga kinaayoodaa xagga dhaqanka
dhaqan dabacsan oo naxariis ku jirto turud ku jirto dadka mu'miniinta kula dhaqan baa nabiga sallallahu alayhi wasallam calay fa in asawka haday ku caasiyaan faqul waxa tirada inni anugu bari'un bari baanahay mimma shay hagiban bari ka ay tacmaluna atamaynaysan wa tawakkal tala saara baa nabiga sallallahu alayhi wasallam ala al-aziz allah azizka ar-rahim ee naxariista alladhi allah soo yaraaka ku arka xiina waqtiga taqumu adistaagis وتقلبك إيا قدقدونكاga في الساجدين كوا سجودسا لحظة آد كو قدقدوميس إنه إساقو ألي هو إساقا أيا السميع متك مقلك بدنا العليم إيوغانشاها بدنا هل أنبئكم ما إذين ورما على من كوا كركت على من قف كركي ما إذين كورما تنزل أي دكتو الشياطين شياطين تو أي كدكتو روحي شياطين تو كسو دلدكتو ما إذين كورما تلماميس تنزل ويدك شياطينتو على كل أفاك بين بدنك كل كركي سيكسو دكتا أثيم أو هدنا الجنب بدن يلقون ويردان كوا أفاق أثيمك يلقون ويردان السمع مقلك أي ردانو شياطينتا أي مقل كودي دقوه دا أردان سيهو قد دقيستان وأكثرهم انتو بدن كاذبون بين ليال وينبر رب سبحانه وتعالى أنا وحويان النبي وحل صلى الله عليه وسلم إلهي تلصاره وطلد هذا أديبه دبك اللقوها هي عدادك اللقوها هي إلهي سبحانه وتعالى كالميسا معناها لليه والرب سبحانه وتعالى كوكال صنو الله كو أركا يمركا ديستاغي سوء الصلاة إسو تاغيس إيا مركا كوة سجود سنلحظة قد قدوميس وده مر وتاغي مر ركوع بو قدوميا مر سجود بو قدوميا قد قدوم كعادتك تكنا يلحظة ده السمين إيسو تانا إلهي وقال سبحانه وتعالى حيلا الله سبحانه وتعالى وميك مقلك بدن إيوغا شاه بدن طيب صومينا دين القرآن كان شياطين بس سودتشي سوني محمد كسودتشي شواكتي بواتن وحلي والتي هذا الكيف على قد بتجي ما يدين كور ما قوة شياطين تو أي كسود الدكتور شياطين تقولوا يحليل كليهن ما يدين كور ما وحي كسود دكتور متكستو حقائق دكتية أفاقة قدين تله شيء جوتشي السحدة إلى كدي وبين له مد بين له وهذا الدنبيلة ضد كاس الشياطين تكسود دكان يلقون السمع شياطينتي هذه لقد وحي نقول سمعه يلقون شياطينتي ويرديان السمع المسموع وحي صوم مقلين بيرديانو كابين تبدن بيكون رديان حقي سيرديان واكثرهم ان تضبطا اما شياطينتي اما كوي اي وحو كينيين انسغاها اكثرهم ان تضبطا كاذبون بين الله ويمر رب سبحانه وتعالى ماشي لما قلا ودا شقيسنيس لما قلو قلوا وشياطين تسيد حديث كالنبي صحيحة كسوة صلوات ربي والسلام عليه النبي وحا لو يديه كهانت لو يديه النبي يقول صلى الله عليه وسلم حوام معه مركاسا وحا إذا النبي وحبي الشيغان وهذا نسيه الشيغان بيوضع هذا مركاسا النبي يقول صلى الله عليه وسلم تاسيوا كلمة دي أي سوادة كالصدفين مركاسا النبي يقول فافايا وحو لربي مرفوع حكمه يعني كرب وحكم يعني هو حكمه حكم كاس وحكمه ولينا أنا دونك كرد عن ملائكة أيها كل شيء كيسانيس ملائكته sheekada ay ku sheekaysanayso ayaa jinku inta isdul fulfulaan bay soo dhageysanayaan markay soo dhageystaan way soo qaadayaan way soo dhidhiibayaan kaada ugu hooseeya waxa la xiriiro gadaal kaga xidhan wadaadkii duubka weynaa ee sheekha isaga dhigahay ee qardaasaha dhigahay ba hoos kaga xidhan taas kaahinki ayaa hoos kaga xidhan kaasay marka kelimadii u soo dhiibaya markaasuu akhriyay halkii ay soo dafeen oo saxda ahayd oo ilaahay qadarkiisa malaa'iktu ku sheekaysanay ay ka soo dafeen buu 99 ama 100 kale intuu ku daro beenood buu soo dhiibay markaasuu leeyahay tana dhici doonto tana uu ku akhriyay 100 hal xaba ay run ka tahay buu ku akhrinaya marka wadaadkii uu akhrinaya marka sanadka dambe abaar bay noqon doontaa haye gaalada inaga kici doonta haye cudurraa dhici doona haye caafimaad baa ku xigi doona haye uu akhrin kulli markay been noqdaan halkii runta ahayd baa lagu baraarugi markaasaa la dhihi sanad hebel anaa goobjooga run buu sheegay oo sidii uu sheegay bay noqotay war 99 beenood maxaad u arki weydeen ya 99 ka beenood waxay ku qarsoon yihiin mataqaana maraday huwan yihiin loo garan laayay waa baxar buxur buu kulay warshah sanadkan abaar barwaaqo noqon baa tiri waana abaaris wax u jira baxar awliyaad baa la dhaha gelin adoo saas lagu leeyahay baxar waa baxar ha gelin baa lagu leeyahay daantii marka waa cadda laakiin bini aadamkii la noolaa
ayaa waxayna garan karaynin sideedaba beenta wadaadka la sheegay taas kaahin way marka waa ninkan jinka la shaqaysta wadaado fara badan oo Soomaalidu ziyaarato oo sheekhiye u haysteen waa kahano shayaadiinta la shaqaystay taariikhdana waa la yaqaanaba kuwa xataa inta isku dhaceen jibankii ay lahaayeen intay isu adeegsadeen qaar laga adkaaday oo jibankii laga soo xidhay hebel baa la dhahaa waana sheekhiye ogow waana la siyaarta qubuurtooda kaahinin way kahanada noocaas oo kale marka shayaadiinta ku xidhan nabi maxamed ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh quraanka shayaadiin lama imaanin shayaadiinta iyo kahanadana waa la yaqaanaa saasa macna wax way leeyahay barayayo arinta leeyahay kala saaray beenaale haddana dambi badan kuwa noocaas oo kale ah ayay shayaadiintu u yimaadaan oo wax u sheegaan saas macna وتوكل تلسار على النبي صلى الله عليه وسلم على العزيز الله غالبك الرحيم ان حريص تلسار الذي متكاسو يراك كارك حين وقتك تقوم قدوميس تقوم استاجس والعباده استاجس وتقلبك قدونك في الساجدين كو سجودا دخدودا قدوميس لبدابا الله وارك سبحانه وتعالى انه هو السميع متك مقلك بدوي العليم اوغاشها بدن هل انبئكم ما يدين ورما على من عدكركي تنزل اي كسو دكتو الشياطين اي كسو دكتو يي شياطين سيده كسو دكتا من الهي كلغي عابده oo dadka tawxiid ugu yeeraya oo akhlaaq wanaagsan ugu baaqaya oo mustaqim oo toosan oo nabi maxamed oo kala ama dariiqadiisii haya kaamiye shayaadiin ku soo degtaa wax u keenta maya ka xiriir lama yeelan karto xiriir ba kala yeelan karto waxay ku soo degtaa tanazzalu waxay ku soo degtaa ala kulli afaakin been badane kulligi ninka shayaadiintu xiriir la yeelanayso waa inuu horta beenaalay shardiga horta qabsada عقيدته شغله waa beenaale afka beenaalu ka yahay dhaqankiisu waa beenaale been ba asal wax aftiin weeyaan waa dambiilo oo dunuubta kuwada ugu waaweyn uu galaa sidaadaba waxa muqarrara hatta kuwii la shaqaysan jiray ka toobad keenay ba sheegay sidoodaba shayaadiintu kuma adeegayaan kuna shaqaysan maayaan horta inay ku galeysiyaan mooyee waa qaacida muqarrara ila ama aad sanam u sujuudo markay ugu yartahay kaadidaada ku cabsiyaan qaar bay kaadidooda cabsiyeen qaar bay intay qaawiyeen bay maryaha ka dhigeen qaar bay sanam u sujuudiyeen iyo qabri ilaa ay diinta ka saaraan oo dambi ka ugu weyn ku dhex istaajiyaan horta kula shaqaysan maayaan sharti marka hore yaalo way wadaadka marka kaahinkee jinka la shaqaysanayay waa la isakhiray kule oo waa junuudu sama way la baxeen waa junuudu samada ku hayay waa horuu gaaloobay oo diinta ka baxay saas inagana qabrigiisii baan dul tubanahay oo moodaynaa inaan wax ku helayno marmar baa laga yaabaa xataa qabriga dhexdiisa in looga dhawaaqo lagu yiraahdo sheekh hebel baan ahay taxaajadaadiina waa la sakhiray kactag waxaagii meeshii bay yaalaan way dhici kartaa laana shaydaanka ay wada shaqaysan jireen baa meesha kaala hadlaya ilaahayna kulama hadlin awliyana kulama hadlin meeshana ma yimaadaane waxa kula hadlayay waa shaydaanka ay wada shaqaysan jireen walina inuu dadka ku sii duusado qabrigiisa يعني ديار oo meesha wadaganba hadda siirada dib ugu noqotaa waqtiga nabiga saasay aan jirtay sallallahu alayhi wasallam markuu nabigu asnaamti waaweyn qaar kamid soo dumiyay yiri oo saxaabadu iyagoo duulaana sanamkii tageen sanamkii waxa kaga soo baxday habar bulbulle habar timeedu kacsan yihiin oo boodaysa markaasay seef ku dhufteen habartaasi ma ayda bini aadan ma waa jinkii oo shaydaankii meesha ay ku caabudi jireen kiiba marka la hadlaya marmar buu isu daahirinaya marya calcad buu soo xidhanaya yaani waa la hadlaya waxa ii sameeyay leeyahay xoolo qala soo siyaarta waxani waa shaydaankii meesha ka hadlaya awliya ma laakiin inta wala fahmi waay nusuustiyo ku cad ayayna hadana fahmi weyn macna saas tanazzalu waydaka ala kulli afaakin mid been badan korkiisa ay ku soo degtaa mid been badan kulligi korkiisa ku soo degtaa afiimin oo hadana dambiila oo shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo macaasi gala yulquna wayridan as-sam'a maqalka ay ridaan yulquna faa'ilkeeda waxa laga dhigi karaa shayaadiintii waxay ridaan as-sam'a ayil masmuuca waxay soo maqleen oo xagay u ridaan kaahinkii u ridaan ama yulquna wayridan ayagii kahanada aha as-sam'a maqalka ayay ridaano yaani dhagtay raariciyaan si ay uga maqlaan oo uga qaadaan shayaadiinta waxay soo maqleen uga maqlaan yulquna wayridan as-sam'a maqalka wa aktharuhum intooda badanna kaadibuna beenalayal wa rabbi subhanahu wa ta'ala shayaadiintuna waa beenalayal
wadaadkan kaahinkii la shaqaysanayana waa beenaale saasuu rabbi xukumaya subxaana wa tacala maxaa yeelay yani hal mar hadduu run sheego 99 goor been sheegay soo beenaale ma waa beenaale wey macnaha hada wabillahi tawfiiq sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam